qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, kaas oo hagaya guddiga tacliinta sare ee qaranka ee ka hoos shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee dalka, ayaa xildhibaanadu ku kala aragti duwanaadeen hindi sharciyeedkan oo maraya akhrintiisa koowaad golaha shacabka isla markaana ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. xildhibaanada oo ku kala qaybsamay hindi sharciyeedkan ayaa qaarkood soo jeediyey in dib loogu celiyo wasaaradda maadaama ay sheegeen in dalka iyo dadkaba aanu dan u ahayn waa sida ay hadalka u dhigeene, halka qaar kale ay soo jeediyeen in hindi sharciyeedkan iyo dhismaha guddiga tacliinta sare ee qaranka uu buddhig u yahay kor u qaadidda iyo tayada waxbarashada dalka, isla markaana lagu kala saarayo jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla gudaha dalka kuwaas oo ay dureen in ay bixiyaan waxbarasho aan tayo lahayn. haddii uu caawa muutada isqabsadaan wiilka jaamacadda Camud iyo jaamacadda Hargeysa haddii loolana u galo wasiirku iska soo jaraayo maya ha albaabada ha laysoo laabo. war dalka waa ka tegay qof shaqsigiisa awooddiisoo dhan ku soo dhammaystiray. waryaa dalkan iyo dadkan annaga waxaan u fadhinaa inaan saxno, waxaan u fadhinaa shuruucdooda maraayo mustaqbalkooga. wiilka 18 jirka ee jooga bari iyo galbeed jooga ayaan mas-uuliyadiisa ah ee anigu ma joogo inaan sharci tala ii keena gacanta aan taago, mana aanan u imaanin aniga babaadiyo aragtiba ku joogo, maan imaanin hebel baa gacanta loo taagaya. wasaaradda sharciga ay keeneen 100% qaladaado badan baa ka taagay. inta aana loo keeno waxa qurux badneyd in la saxo, haddaysa timideena halkanaa lagu saxayaa. waxbarashadu waa muhiim, lama celinayo, laakiin sixitaankeeda halkan u yaalla. maxaa yeelay cadaalad darrada wasaaradda waxbarashada ka jirtaa keenayso nigu inuu jaamacad furto oo reerkiisu u tashado si aan loogu horumarin. ani waa awoodi waa wasiiradan u tagay waana ii soo deerisay. middeeda kale inaysan cadaalad soo socon waxaa markhaati ka ah dalkan. markii ugu dambeysay 200 iyo wax la jiro dad waxbarasho la qaaday, wasiir Mukhtar Ruux oo idaacad noogu sheegay meel ay imtixaan ku mareen iyo meel laga qaadayna ma arkin. waa musuqmaasuq baahay oon meel la qabto lahayn oo cid celin kartana annaga haddu aanan ka sii karin. cidda la qaado lama arko. maalin walba Serbia la aadaa, Ukraine la aadaa, wadamaha waxbarasho loo aadaa, Masar la aadaa, cidda qaadatana lama arko, cidda la siiyana ma aragno. sharciga kan sharci federaal maaha. istiidyadii qaar waa soo hadlayaan oo lalaba tashan. shalay baa xalay baa ugu dambeysay oo anigu waxaa islahaa banaadir jaamacadaha waa laga tashtay wasiirku saamilayda jaamacaduhu ka mid ahaayo isagoo soo qanciyay uu meesha keenay. laakiin waxaynu arkaynay iyagoo hadlaya jaamacadihii aqoon-yahanadii professoradii soomaaliyeed, waxaan filayaa xalay mise shalay bay ahayd, iyagoo baarlamaankana ka codsanaya sida uu sharcigu ugu qoran yahay inuu yahay sharci marka ay wasaaraddu isku cabirto ay isku toshay. oo waxa weeye runtii nuxurka haddii la fiiriyona way ka muuqataa. macquul ma tahay in 425 jaamacadood markaa u qaybiso jaamacaddiiba 1400 oo arday dhigato inay yihiin sidii la rabay dalalkaas aad aragtay ama horumarka ama dhaqaalaha aad aragtay waxbarashada ku bixiyana ay intaas tabartoodu la egtahay oo Sacuudigu ma idin la tahay inuu awoodi waayo 66 jaamacadood ka badan inuu furto? maya ma awoodi weyne shuruuca haysa. marka waxaan rabnaa sharcigan horta koob muhiimaddaas uu u leeyahay bahda tacliinta, labo jaamacadaha iyo dadaalka lagu soo bixiyey iyo tacliinta dalka waxay la mid tahay wax alaale wixii wanaaga ee dalka laga soo qabtay. sharcigan aan hadda wadanaana waxaa ku taala in wasiirku asagu uu soo magacaabayo guddiga, kabacdi uu geynayo golaha wasiirada, kabacdina asagu uu faafinta qaranka soo saaraya. waxaa ka baxsan totally wixii la dhihi jiray baarlamaan la dhihi jiraa ka baxsan. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.